عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي بدخل كلين في الصومعة الإعلامية والمليان مسؤولين تستخسر الحزبية كلمية وعيد يا وطني يا وحي كقيب كل المحفلة قلن تبيت جيف حدي كو وادي كقلن تبيت سجام عطا هوم انترناشنال يونيفرسيتي ايغا مقالة دابا ما يكبر كعوضل ودخل كلين في الصومعة الإعلام يا وحو وهم بلين جيف حدي كو وادي كقلن تبيت سجام عطا سيسي وكلن حزبية المعارض وعيد يا وطني والحزبية طلبة على كلمية مسؤولة جيرا وهم بلين سبقا وقوب جوكا مسؤولي سرسر وقتر سن دولة ايتوبيا ما دام جامعة الاتاية مدل بلية مدل ايتوبيا حنا عدل بلية waxa ugu badan nambarka xagga dumarka hablaha 470 waxa ka kooban yihiin gabdho waxaan isticmaalnaa manhaj aad u hufan oo ay maalgelisay UNESCO oo ay u sameysay wasaaradda waxbarashada ee Ethiopia manhajkaas oo ah mid aad iyo aad runtii noo soo jiitay laguna kalifay inaanu xiriir la sameyno qaybaha kala duwan ee jaamacadda Ethiopia taasana keentay markaa inaan anaguna uga faa'iideyno bulshadeena jaamacadda hoon jaamacadda iyo dadkii aasaasay iyo kuwa wax ku bartay waanan u ducaynaya tiina maanta laga qalin jabinaysa ayaa haysa intii dhexda ku hadhay way ku hadhay waxaan aad u bogaadinaynaa waalidiinta waxaan aad u bogaadinaynaa waalidiinta ardayda jaamacadan hoon oo run ahaantii ah jaamacad diishanaad ee degmada Boorame run ahaantii aad bay farxad noo gelinaysaa markastay waxbarashada degmadu ama aqoonta degmadu kor u sii kacdaba horumarka degmada ayaa kor u sii kacaya farxad bay ii tahay qalin jabinta hoon oo maanta ay ka qalin jabinayso dacfadii koowaad waxaan leeyahay ardayda waan hambalyeynayaa waalidkana waan hambalyeynayaa ardayda waxaan leeyahay waxaad barateen dadka ugu anfaca wadankii shaqo la'aan baahsani jirto laakiin chaaniskii aynu ahayn weli maynaan helin weli laynama aqoonsan adduunyadu dayni namaysiinin laynama maalgashan si rasmiya fursadahaasoo dhan way suwan sugaynaa waynay noo imanayaan marka wajigii labaad ee ballanqaadkiisa idin haray oo ah waa in sacyuhu sawfa yura wixii uu dadaalayna uu arki doonaa waa ballan Ilaahay waxa aad ku soo dhaweynayaa mustaqbalka nolosheed ku soo galeysaan iyo tartanka dadaalka nololeed ee idinka jaamacaddu runtii aad u bixi doontaan laba inaan shaqo idin abuurno maanta waa ogtiin inta isumu raacada dumaha haweenkeena Afrika waxayna ku u sareeyeen nahay waan u hambalyeynayaa waxaan idin leeyahay shalay arday baad haydeen maanta xafladdiina qalin jabintaad joogtaan barina waxay idin sugaysaa noloshii madaxdii go'aansan ay tilmaameen oo aan dib yarayn laakiin waxaad ogaataan waxa ku gala ee jirkaaga gala maskaxdaada gala uun badalkaaga iyo dadkaagana ku anfacaysa waxaan si gaar ah ugu hambalyeynayaa inay qaateen hal field oo caafimaadka ah oo islaahay jaamacadda ka duwan yihiin sababtoo ah waxaad moodaa in jaamacadeenni awood iyo awood la'aan baan boqolaal fakulteed jaamacadda ba furayso Wesley Sufkan wararka telefishinka caalamiga Royal Hargeysa.